وحان قرونك عالمي قاعدن عدي انترناشنال ايربورت كسبون تيني وفتي وهو قامنا يقدم يها قلها قلق سلي مدر عبد الحاشي عبد الله وكو وجهان دلك تركيا سيوه وقيم قلو شركة مدرشة بارلمان نظر قدس وكان لعدونا اللي حين لباتنكا إلى سدد لباتنكا بشان مقالة إسطنبول قدوميها أي عشمات رسمية كهلي قدوميها بارلمانك دلك تركيا مدد هلك أو كسوغنيا قدوميها وحو كلمة كجود دونا شركة مدرشة أصدو سيدو كلا لكل مدونا مدح ذاك الدوان شركة سيكا سوق جليس سيدو كلا شركة وحال رجينا ينو كسوق يبقلو مدحوين هدلك تركيا halka maanta shaqadaas ayaan halkaan u nimid gudoomiyaha iyo waftigiisana ayaan halkaan ku sugantinay ka insha Allah taala intaas ayaan maanta ku koobnay hawsha shaqayaan u nimid bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo